dhallinyarada oo isku abaabulay ayaa bilaabay inay qashinka ka saaraan webiga Shabeelle xilli ay jirta xaalada nadaafad darro oo ka jirta hareeraha webiga, maadaama inta badan qashinka laga soo qaado magaalada lagu shuba webiga Shabeelle oo xilligan biilaan baasan ay ka jirta, waxaana taasi ay sababi kartaa inuu cudurro kala duwan ay ka dhashaan. Ayagoo ka duuliya dhallinyaradan xaalada nadaafad darro ee ka jirta webiga Shabeelle, ayay bilaabeen inay qaadaan qashinka hareeraha webiga. Waa u jeeday maanta nadaafada aan ka sameynay buundada iyo webiga dhexdiisa. Waa u jeeday maanta isheg waxa waa in magaaladii isheg qashinkii laga keeno ama xaafadii ama maqaayadii ama farmashiyaashii ayaa buundada lagu soo shubayaa. Maanta waxa waa in dadkii waxa waa in ma xaaladiini sameynin, ayagan iswacigelinin ama la wacyigelinin. Ma ku dhiirinayaan isaga inay xeebta ay sheegay buundada qashinka ilaalinayaan. Marka waxaan leenahay ka ururka wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan oo u istaagay inay ka hortagaan isaga nadaafad darrada ama caafimaad darrada ka imaan doonta isaga webiga qashinka lagu soo shubaa. Sidaan arkayna qashinka ayaa markhaati noo ah meelaha laga kala keenay iyo meelaha uu ka yimiday. Runtii dhallinyarada ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan aadaan ugu mahadcelinayaa siday mar walba ay ugu taagan yihiin horumarinta deegaanka ee degmada. Waxaan rajaynayaa inay nagu soo biiri doonaan tiimam kale oo nagala shaqayn doono nadaafadda ee degmada. Shaati Cabdulle, gudoomiyaha xaafadda Buundoweyn, ayaa u mahadceliyey ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan. Waa wax macnaha loo hambalyeeyey ama lala shaqeeya wey dad dhallinyaradaas, cid wax siisa iyo cid taakulaysa oo ama dowlada ama dadweynaha ma jiraan. Ayagaa dar si Ilaahay xaggiisa isku hilqaamay, shaqadaasayna ka hayaan buundada iyo meelo kale oo muhiim. Horey waxaa amarra kaga soo saaray in qashinka lagu shubo webiga. Taliyaha saldhigga degmada Baladweyn Gaashaanle Maxamed Mucu Xalanle: Sanne raqotaan iyo isticmaalaan boosanneeradooda khaaska ah inaysan webiga ay ummadda ka dhexeeya aysan dhibaatay karin in lifidna iyo cudur iyo dhib aysan saacaddaas wixii ka dambeeya aan lagu dulqaadi doonin. Hadda aanu istaagi doono haddii Ilaahay yiraa inaan raadino musqulaha webiga ku foorara iyo meelaha qashinka looga shubiyo cidda ku shubaysa haddii Ilaahay yiraa. Hase ahaatee hadalkaas taliyaha ayaan dhaqan gelin, waxaana dhallinyarada mar kale ay codsanayaan in maamulka degmada iyo laamaha amniga ay tallaabo qaadaan. Duqa magaalada waxaan leeyahay mas-uuliyaddan si guud way noo wada saaran tahay, si gaarna haddana way noo wada saaran tahay. Waxaan ka codsanayaa duqa magaalada iyo maxay ahaatay maamulka heer degmo iyo heer gobolbo inay tallaabo sharciya ka qaadaan dadka adeegsanayo nadaafad darrada ee ku shubaya qashinka webiga iyo meelaha caanka ah. Soomaaliya jira qashinka intuu kuu jiraayo cudurka kuu jira. Hadda waa kan qashinkii meeshaa lagu soo daadina, ciyaalkii way ku dabaalanayeen, tubooyinka xaafadaha noogu jirana webigii ku sii juraan. Inta hadda joognay waxaa u jeednay dad ayaa qashinka ku shubaya. Ii sheega cawaan ciidankii ammaankii meeja nalama joogo waxayta ka micilinayaan. Aniga shaqada ku jirnaa oo camal maa dadkii celinaa ma qashinka qaadnaa, marka isku ma keenayno. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV.